السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا له قال وإن سلام يسوء دواذا ولا شيء فيه مو الحمد لله وعافي ما قط. ولا له قال ميل بجوك تان الله إذن حفظه على ما أنت مر مرك قارك ولا له قفك إلى حد لا إنه وليها إنه قبريها وكل جرم ويا بركة مر مر وحاب وضطان قبليه إنه حاب وضطان مرعي أو نن أو وضطان مركة marka qaar kood dad badan baa wax badan isoo weydiiyay oo magacyo niman wata marka dib malaha maanta nimanka iyo naagaha labadaba waa ka soo fakaray walaahi qaali oo i weydiiyay korka qalalan qalaylka korka sensitive-ka ah korka qalalan waa very easy walaahi gabar baa shaqeeyay ka shaqeeyay gabar baa waxay ii sheegtay asla shaqeynayne oo wadamada ay afrikaanka kamida mid kamida ka timid habeen asla shaqeynayne waxay tiri fihimo inta isxaqday ee waxay tiri qaleelan dareemaya yacni waa waxaan la yaabay noqotay barkii qofka bani aadankaasu yacni marka aad heerkaa gaarto inaad isxaqdo waa wax waxa waaye oo aniga wax yar haddii aan qareen dareemo raaxa daran dareemaya وأنا وحس كمريا مركو ولا له قال كركا وجهي كلية معها كركا ساس الله صعد قبل يه كركا وجهي كلية معها كركا لن وإنات وح قليل أسم كتير كركا لن مال ولب أو كركا كم ذا ولا له قال مركو ما أنتوا حين تصنع يا ألاب مال ولب كركا كم ذا أتكو قوي نيس وقليل يا أذيك أسدين نيسا قليل كهل كأسك اللي جيس تبدم بهذا قليل وأركين waa barnaamij marar badan baa isoo weydiiseen qaleelka korka qalalan korka qalalan inta badan waxaan ka hadalnaa wejiga laakiin wejiga iyo korka intiisa kale waa isku mid walaalahay qaal waa inaad saad wejiga uga taxadarto korkaa kalena uga taxadartaa walaalahay qaal marka alaab waxaa idin tusinayaa walaalahay qaali habeenki xitaa intaa korka marsata dib dambe iskuma arkaysaan kor qalalan kor qalalan waad meelba iska dhigaysaan dib dambe iskuma arkaysaan alaabta aan tusinayo walaalahay qaali aad korka iska marinaysaan inteedana qubaysaan ka hor habeenkiina ku seexanaysaan walaalahay qaali caadi ahayd nafaqooyin badan ku jiraan korka u baahan yahay adi iyo qaleel aad kala tagaysaan korka kuu noorinaya korka kuu qaynaaya korkaaga markaad taabato waa inuu soft yahay walaal macaan soft waa qof intaa joogto ilmaha korkooda ilaaliya ilmaha eczema ku dhacda dry skina ku dhaca wuu isxoqaan hadhowta nabruu noqonaya dhiigaa ka imaanaya please please waxaas dhan asmay keenaan ilmaha korkooda xataa ilmahaad u marin kartaan subga aydan tusaayo ilmaha u marin kartaan kow intaa u marisaan aad ka qubayn kartaan waad u qubaynaysaan walaalahay qaal It's very important. maanta waa soo xireynaa subject wax ku saabsan kor qalalan dumarka ragga iyo caruurtaba intaba waa isticmaali kartaa walaalahay qaali hataad korkaagu uu qalalan yahay cuncunaayo dhibaato kuga hayo kor qaleel meel kasta korkaa ka mira aa marinaysaa qaarna waad idin sheegaa gadaal aad kagasha ku seexanaysaa kuwana intaad marsato aad isku xoqdo aad ka qubaysanaysaa walaalahay qaali iyagu ram fiicantihiin maladantihiin walaalahay aad maladantihiin waxaa kale horta intan waxaas aana sheegi walaalahay qaali waxaan aan ilaahu khaatimada khayrna u qatay adduunyadan waa laga tagaayaa adduunkan wallaahi waa laga tagaayaa wallaahi waa laga tagaayaa adduunyadan kow dheh soomaalida dhaqan uma lahaan jirin soomaalida ma aragtay walaalahay qaali dhaqan uma lahaan jirin qof yar oo qof weyn caaya wax dhaqan u leenahay ma ahayn runtii laakiin ismi adduunka wuu isbedelay adduunyada way isbedeshay caadi isku bedeshay adduunka ilaahay dhibaatadeena hana dhaafsiiyo qof yar oo qof weyn caayanaya qof ka weyn soomaaliya waagii soomaaliya ahayd ceeb bay ahaan jirtay runtii ya waxaa dumarkiina isku caysaan ma aqaan waxaad isku caysaan iyo waxaad isku aflagaadaysaan wallaahi ma aqaan walaalahay qaal ma garanayo waxaan garanayo ma aha waxaan saa u leeyahay waxay tahay
maamuliyuna maan dhawayd aan barnaamijkeeda fiirsanay waa fiirsada maamuliyuna barnaamijkeedaan fiirsanay waxay soo dhigtay gabar yar oo hadday u badato cirka u booda 20 jir oo ay u dhodhoobisay haybay u dhodhoobisay بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن قف وينه قف يرو قف وين عيناي وهويده كل اه تيده كل هويده مدغيسنيسا الى عدكه وا تقاناي هويده ودغيسنيسا كو فرحايسا ددك ايدا دشاي وا كو فرحايا كو يقانا وا كو فرحايا ايدو قف هويده لاك اما كوين عايسا ودا دا دلا كو شيغيس ان الله وانا اليه راجعون والله والله يا عاد بقى عاد بقى وحياله بدن oo aan la yaabo aan ku arko Soomaalida xiyaalo badan oo la yaabo oo madax sa uga laxo aan Soomaalida ku arko qof weyn qof yar oo qof weyn oo dhali kara ayna lama arki jirin caad bay ka ahayd dhaqankeena way yaab soo aynis a'udhu billahi minash shaytaan rajiim bismillaahir rahmaan afku kuma go'o ma baqdo miyaa inay isheeda ku dhacdo qof intaa la eego intaa sana ka weyn ay saas u caayaysa afku inuu qallaacdo ma ka baqayso gabdhayho aniga saxaabteyda iigu jirta gabdhaha habrarta u ahay dadka idinka waaweyn ha caayina walaa qofka kaa yar cayda wax wanaagsan maaha kaas caayina cayda wax wanaagsan ma aha walaa qof yar walaa qof weyn minna ha caayin gabdhaha habrarta u ahan la hadlayaa qofkaa weyn waxaad u cayso waa idabtar asluub xumo waa فرجل جرد ربحة وقوله فالله هذي أكتين جوغ لهت مركا عددك واوية لعين ولا عددك ييري لعين دمرا وهايس عين عيدو ما أها وح قيمة شيء جيسا ما وقتي هنا كل من لنا سعيسان ولا الله قالي قيت كان واورا تقعنا نعملينا جي gi batar subagii oo subaga lo'da laga sameeyay batarkii subaga lo'da laga sameeyay dukaamada eeshiyaanka lagu iibiya eeshiyaanka cuntada ku karsadaan aad baan loo soo ogaaday nafaqooyin badan antioxidants ana idan ma dhahayaani weli cholesterolka ku badan kan cuntada ku karsan ee dhihi maayo laakiin korka wuxuu ku yahay korka qalalan aad maaha wuu ku cadeynayaa biyihii kugu celinayaa qalay ee adiga isma arkaysaan waa aragteen gii batar subagii lo'da laga sameeyey gii batar eeshiyaanka cuntada ku karsada cunto ku karsan mayno annaga cholesterolkiisa badan laakiin korka wuxuu ku yahay fantastic inaa soo iibsataan araa meel ugu yaala gii batar walaalahay qaali subagii lo'da laga sameeyey aku ku kooban yahay waxa idin tusaay walaalahay qaali waxaa sameynaysiin weela soo qaadanaysiin walaalahay qaali weela soo qaadanaysaa waxaa ku shubanaysaa intaa rabto inta korkaagu la eg yahay oo subagaana caraftiisana waa jeclaha laakiin cuno idin dhihi maayo waxaa badan ee cholesterolkiisa badan walaalahay qaali laakiin korka wuxuu ku yahay nafaqooyin badan baa laga helay korka aad ugu fiican waxaasoo dhan oo cuncun iyo sensitive iyo qalayl iyo adiga waa isdaynaysaan walaalahay qaali aad baa isku daynaysaan intaa rabto oo subaga aa ku shubanaysaa walaalahay qaali intaad rabto oo subag ah aad ku shubanaysaa saasoo u jijibo isqowa wax yar markuu joogo wuu dhalaalayaa saasoo u jijibinaysaa caruurtiina korka qaleelka ah waad u marinaysaan caruurta eksamada qabta waa u marinaysaan iska ilaaliya caruurta eksamada asmay u keentaa walaalahay qaali intaa rabto hadda intaan keliyaan ka samaynayaa walaalahay qaali waxaa soo qaadanaysaan sonkorta madow haddaad helayni sonkorta cadaa ku darsanaysaa walaalahay intaa rabto aniga hal macal gadaan ku daraaya
عادي ما أها سنكرت اسمدو نفقوين بدن باكو جرا سبقان سنكرتاس وحد قصة ما ينايسان ولا عليه قال انت اذا قبيسن انت اذا قبيس واحد بدن باس واحد انو واحد يربع اذا تصايا واحد بدن باس ما ينايسان سميسان ايسان بركي كركة نم باس كمر نايسان ميل والبا وكركي نكم اذا آمر نايسان ولا عليه قال حتى رقد قيت هم عيسيا دو مركونا بدا هم مرسدان عادي ما وحكت لقايا وحالا أرغو الله مقل ساس مركو سنكرتي كو بربرتو عاد كو ولاقضو عاد اسكو ولاقضو او كركاغ انت هذا قبيسان كهر ساعد كهر باد كو كركاغ ان مرينا يساولا لهي قالي ساس اغرو قيسان ساس اغرو قيسان كرك نمبا دبركا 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 دحديسا قربها بوديها لغها لغة على على محلها عقها هوسة ساس با أغرغيسان أغرغيسان اسكو أغرغيسان ميل والبا وجهاغ ميل والبا ساس أغرغيسان قعمها قعمها نهوري ساس أغرغيسان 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 واتك ساعد با اسكو هينيسا واتك قبيسانيسا قليل دنبي نلوشاك انت كدمان اسم أركيسين ولا لا يقال تاس واتاس هذه ما هسوقان وقعدينا يا تي هذا كله فرنك يو حسوقا قاضيا واتسكيه ليسان واتسكيه لي دونتان قليل دمبني على يسوقري هذا هو عيد شيء قليل دمبني على يسوقري انت على تا انتسي سومالي مركي واحد لين تسيو بلي سمايستا وليزين ما ذنك داي وحكوسة هري ولا له قالي على أتوجه مرسنا إنسان ونعاد إهين وجهين أتمرسنا إنسان قرتين دونتين أتمرسنا إنسان أتساعدك هاي نيسو بيحوجا كلها سجل قيسو ووح وجه سوكا إكيسينا يا قدرت وجهك قللا وجهك فوق رحنا يا ولجا قلل دمبي أتوجهك أكين ولا له قالي هل معك ده سوقا هروت انتا سوكا لهروت انتا اذو ربطو اكو ترسنا يسا واسكو قصيسا عادي ماها لغوها خوصي عقاها خوصا اسكمرينا يسا قعمها اسكمرينا يسا وجيغا اسكمرينا يسا ميل والبو و اد قليل اي قلف اي وحا اد كدريميسو و اسكو اكين وكو عدينا ياسوكا هذا جوكتو ويجي لبتشير صدق شير هذا استعماشان ويجي هرة كدبنا ويجي هالمر الصبح لبده علاوة إذا تسي استعماشان إذاك يقلل يقرن وكل ديران إنسان بيجي قمر سنة إنسان وكاس وصبح هالمر أنت هربتها سنة إنسان فرش كأنا قص سنة إنسان في عن هقليننا مركا فرنجر كهقليننا مركا سنة إنسان سنة مركا مر سنة إنسان سنة إستوى الله هي قال مركا هل مع وسكو قص سيف يا عمك سوكا دحجلا ولا لا هي قال وجيجا مر نيسان وجيجا مر نيسان والله عادي ما عادي ما أها إدري وجيجا مر نيسان أتكو وأكتهن هرود أنت بكتيريا الواي anti وحواي محلها inflammatory وحي وجهك فنان sensitive إيو وحي وجهك دواتك هايست كاتر تريسا وقوينيسا هاره إيه فنان كنا هالكاس اللوقة كبحيان قليل دبنا اسمه الكيسا هاف النور هال نص هالساعة وديسنيسا بيأكل الله سكنا دقيسا والله هيبان عادي ما قليل دبنا تسوي ديسان قف كي تسوي دي ديليت كان تابنايا قليل الدنبا يا إنك مقلب تصدحات وإذي شيغاي إذي شيغاي وحي تحي وقد عرورت أسماي نيسان سوبك كليجيس قد ماشا ربط إسكماري نيسا وجيغا وحيار إسكماري ما حوغا واتكو كرغلا نيسا هدي درشدها إسكفريس وحيران بطنين أكور كتن إسكمر نيسا ماشا قليل أكدري ميسي وجيغا وحيران مر نيسا سبح عدو دلالة يسو توسيسا عرورتنا أمري رقها مرصدان مركز سيحان نيسا وحيار مرصدان
subax hada dhalaalayo walaac dhahayo soo gadeysa caadi maaha subaxan laakiin cunto cuna idinma dhahayo aniga iyo shiyaanku way cunaan cuna idinma dhahayo laakiin korka aad buu ugu fiican yahay mar dambe kor qallan yaa laysoo weydiin walaalay qaar hala samaysto dukaamada iyo shiyaanku yaalaa maxaa la dhahaa walaalahay qaali qeyr iyo barwaaqa ayaan kaga tagayaa meeshan meesha dembigeen allaha dhaafo dumar yahoo cayda iska daaya cayda iscaynaysaan dumar yahoo iska daaya haddaad walaashaa caawin karin oo wax wanaaga aad walaashaa ku caawin karin cayadeeda iska daa cayadeeda faraha ka qaad may fahmaysin walaalahay qaali aada baa idin salaamaya meel baad joogtaan walaashin fihimu waaye dembigeena allaha dhaafo walaalahay qaali aad baa idin salaamayaa is aragtan boo xiiso leh idinkoo dhalaalaayo oo qaleel iyo waxaa sheegayaaidan arkin biidnillaahi kariim cayadan iska daaya haddaydana is walaalshan karin oo wax isla qaban karin oo iscaawin karin oo isgarab qaban karin oo iswaanin karin ha iscaynina gabdhaha habratu ahayna dadka idinka waaweyn ha caynin walaal habreer macaan aad baa idin salaamayaa dembigeena allaha dhaafo walaashin fihimu waaye kordanba qallan yaa la iisoo sheegay love you all bye bye